بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولله قالي جاها إيه وان إذن سلامة ولاشين مريرون إيه قد سويدين ما شاء الله أدي أدي يعني سوين ولله قالي جاها أدي أدي يعني مشغول سنة إيه فضلا فيرس فيديو جيجا إلا إيه بلا إلا إيه دمات إن شاء الله وحرجينا إنك فائدة سندونتي وكاس كسو دواد ما شاء الله درب كيني يدو قيني شاتي هاشا قر قروح دو بضني يوجي دو حاد دو شاتي ما شاء الله لحظة ايو كبتا ان حرقير ايو لحظة كبتا ما شاء الله شاتي قروح بضن واي الا جلبها ايو هلكا كو غارايا وحاسوا جلبه ايو كو غارايا ما شاء الله نوع عربت ايا كسو دربني ساقونا دارت وايس شيء كرتا ان شاء الله قونا ايا او روايا الا ده شاتي غاس شاتي واي وحامدو وجي ده ان ما شاء الله مركو حاين الله كسو دربني dad badan ayaan isweynay walaalaha way ogihiin gabdhihii aan isweynay ma sha Allah waxaan isku weynay waxay tahay mashquul ilaahay mashquul adduunyo dalabaadkiina ayaan ku maqnaa gabdh badan ayaa dalabaad ii soo dirsaday run ahaantii dalabaadkaas ayaan ku maqnaa waan iska dareemi kartiin hooyo ilmo haysato meelo badan wax u direysa marka walaalahayga qaaliga ahaa sidaas ayaan ku mashquulahay laga raali ahaado marka ugu horeysa cafon ee waxaan filayaa dalabaadkii abaayooyinkii way soo gaareen sida ingiriiska gabdhihii jooga way is garanayaan maasha allah wuu soo gaaray maasha allah kadib waxaan keenay alaab idin qancin doonta insha allah videogan waxaan rajaynayaa inaan gelin doono quruxda qoyska iyo quruxda qoyska tuu labadaba insha allah labada channelba waan idin kugu talagalay walaalihii qaaliga ka faa'iideysta walaalihiin u faa'iideeya sheer greeya like greeya inshaallah telefoonkaygana shaashada wakaa ku qoran inshaallah ta'ala iga soo wac dalabaadkaaga soo dirso jumla iyo tafaariiq inta inshaallah waa heli doonta dukaanka sawiraantiisii ayaan idin soo qaaday video ayaan idin kaga soo duubay waayo hadii aan dharka dhan soo qaad macquul ma noqonayso waxa waaye meesha alaabta lagu gado waa dukaan ayuu yaalaa marka waxaan dhahay xilligii jaaniska u heeso kaleeto u soo qaad sambal walaalaha si uu arkaan marka uu qofkii u baahano uu micnaha u qaato sambal ayaa idin soo qaaday micnaha tusaale camal oo kale laakiin alaabta badanka dukaanka ayaa taala laba xabba camal ayaan sambal idin kaga soo qaadaya idinka ayaan idin tusaa insha allah waa cabaayadihii waa toobabkii waa yaa waa labisaadii waa arosku aadkii wax walba waa xijaabkii waa khamaarkii kaariska araganku dheh wax walbo dalabaadkiisa diyaar ayaan kuula ahay walaashii qaali inaan ku qanciyo ayaan meeshan u fadhiya insha allah anyhow dalabaadka ayaa idin tusaaya ma raba inaan video idinku sii dheereeyo waxaan rabaa insha allahu tacaala walaalahay dad waxaa jira aanan quruxda qoyska tuu aanan subscribe u ahayn dad waxaa jira quruxda qoyska aanan garanaynin labada channel marka channelka markuu yahay channel video markuu yahay video loo baahan yahay ama sida dharko kaleeto ee labada channel baa lagu diraaya insha allah uu yahay dalabaad ama xarajeena walaalahayga qaaliga inaad kasoo qayb gali doontaan ka heli doontaana haddaa ka heshid like dheh share dheh comment insha allahu tacaala commentigiina ayaan ka arki doonaa wicitaankiina ayaan ka arki doonaa insha allah walaalahay waan idin jeclahay wax badanna waa idin soo wadaayaa muxuu ahaa waan soo socdaa kow dhe waxna waan sidaa laba dhe maqli jirteen hadda waa sidii waan soo soconaa insha allah hana dhararina walaaliga qaaliga waa idin jecelnahay sida idin jeceshiin ayaa annagana idin jecelnahay insha allah hayahe maxaa marka waaye hadartaan maryan maxay idiin wadaa caawo ka bogo videoga bilow ilaa dhammaad ka bogo insha allah wakaasa masha allah aad iyo aad ayay u qurux badan tahay arooska ayaa ku tegi kartaa xaflad ayaa ku tegi kartaa martiqaad ayaa ku tegi kartaa oo mara aad iyo aad u qurux badan intaa halkaa dhexda ku xirtid dhexda xuxa ka leedahay suun ayay ku leedahay waa ujeedaa suun qurux badan ayay ku leedahay marka walaalahay soo dalbada insha allah haddii aad ku cajibiyeen ama aada u baahan tahay insha allah diyaar ayaa idin la ahay ma awoodo caawi inaan intaa istaaga aan xirto waa top maasha allah aadi aad aan ku yiri aadi aad anoona videoga soo gelin gabdhaas waxaa jira sawirka bisaa un diray sawirka bis markaa un diray wala galabka kaaliska arag noo soo dir noo soo dirta badneed masha allah waa ujeedin walaalahay dharka suuriyaanka waa dharkaas ujeedin oo nooc kale ah waana dhar waa soo dalban kartaan insha allah dharka suuriyaanka hadii aad u baahanta video ayaa idiin soo sameeyey dalabka ayaa badnaayaan ku dhehe marya noo soo dir anigoo ayay dhowr gabdhood isoo waceen oo ujeedin oo malena insha allah hadii aad ka hesheen ina soo waca aanan u baahnayn wax silsilad ama isku rartid oo ujeeda gacmihiisana wakaa waa gacmo dhadheero maasha allah aad iyo aad u qurux badan asturnaan ah khamaarkaaga hadaa u xiratid maasha allah waxaan ku yiri wadada ka leexa cid ku dhahayso mala ma aragtaa
waxaa kugu soo xigo cabaayad macjuug ah. Kanna waa xijaab gacmaha laastiig ku leh iyo mid aan gacmaha laastiig ku lahayn, goonooyinkooda ayay wataan. Midba kala duwanna waa uu leeyahay insha Allah. iyo xijaabaha aad arki doontid oo gacmahooda wada laastiig ah, maasha Allahan ku dhahay lagama sheekeyn karo, innaba caadi maaha. Mujada walaashay waa aragtaa amalena cabaayadan, maasha Allah. Iyo ujeedin cabaayadan iyadana quruxda badan ujeedin amaleynayaa. Wataa bilow ilaa dhammaad. Wataa gacmaheedana nooc kastaa ka helaysaan, ma aha inaan noocan bis hayno, ma aha inaan kalarkan bis hayno, nooc kastaa ka helaysaa. Midabkan ayadoo wada ah, madow ayadoo wada ah, ayadoo maxay ahayd meeshan kalarka adiga ah soo dalbatid ah, ayadoo wada madow ayadoo noocaana xeerka ay leedahay. Haddii dhexdaada ay maasha Allahan ku dhex yar dhuubanaya, haddii aad tahay dhaglaysiisanaysaa, haddii micnaha aad rartid free size aad rartid, sidaaday ku ahaanaysaa. Haddaa isleedahayaa gabadhiisoo dhexdeeda dhag ee tahay ahayne, dhag baa ka siisanaysaa ayaan ku yiri. Dalabaadkiina la yuusan idin ciilin walaalahay, waxaan diyaar u ahay inaan idinka idin qanciyo, inaan idinka idin tuso wax allay wixii idin qancin doono insha Allah. Waa ujeedin cabaayad waa midaasna, cabaayad gacmaheeda gacmale dheer ayadana dhexdeena u xiran, meesha dhexda dhabe utaa khamaar ayaa u xiran kartaa. Utaa haddana iyadoo kalar kale ah waaye, labadaba waa isku mid. Taasna cabaayad waa iyadana dhexdeeda way yar tahay, xirag ayay leedahay. Waa ujeeda dalabaadku waxaan ku dhahay xisaab xijaabahana waa ujeedin, ayagoo video yaris aadan kaga soo duwanoo dukaanka dhex joogana waa ujeedin. Marka waxaa idin leh walaalahay, waa idin xiisay, idinka ma ii xiisteen, waa idin taba maasha Allah. Aad iyo aad runtii quruxda qoyska gabdhaha iigu xiran walaalahayga qaaliga, runtii waa gabdho qaali ah, wax badanna waa idin soo wada insha Allah. Aad ka faa'iideysan doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Dalabaad fara badanna maasha Allah way soo gaareen, gabdhihii soo dalbaday, commentigiina ayaa arki doonaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, yaa yeesan idin dhaafin, aa idir yeesan idin dhaafin, yaasan lamalaha. Anigoona soo gelin video ayaa waxaan ku dhahay gabdhaha aan u diray sawiraanta, intay dhaheen noo soo dir, aan u diray sawiraanta oo isoo waceen xisaab malahan, ku dhahay noo soo dir cabaayadaha noocaasa, noo soo dir. Marka adiga walaashay waa soo dalban kartaa insha Allah, nooca li nooca rati soo wac nambarkayga, wakaas shaashadu ku qoran. Xijaabaha daarti noocaas waa ujeeda aheeno, shaati hadaarti waa ujeeda noocaas aheeno, gunooyin iyo shaatiyaal hadaarti waa ujeeda, khamaaraha daarti insha Allah ayagana waa aheena. Marka insha Allahu tacaala walaalahayga qaaliga waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya insha Allah, iyo walaalo idin jecel. Haddana waxaa idin leeyahay anoo videogu idinku sii dheeraynaynin, waa idin jeclahay, Ilaah dartiis ayaa idin jeclahay. Waxaan isku ognahay inaad isoo wacdaan lambarkayga wakaas whatsapp imo, haddii micnaha aan kaa qaban waayo inaan mashquul ah mahay, inaan kaa qaban waayo macquul ma ahan, insha Allah waa kaa qaban doona. Sidaas iyo maxaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.